Assalamu alaykum duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubada cagta iyo waliba umurro dhowra waan ku falanqayn doonaa hadii aad ku cusubtaa daawade barteena falna subscribe noo saar si share garee saaxiibadina la wadaaga dhamaantii ma laayg nagu dhiriigriyaad aad ugu maadsantay si aad ugu xidhantiin barteena aanu ku bilownay shalaytorina adiga kubada cagta Liverpool aad baa markaasi iyadoo loo hadalayay sababtoo ah bandhigeedu waxa uu ahaa mid markaa la wada sugayay maadaama xilareedkii hore qaab murugalay ku bilowdeen bal xitaa markaa shaxdoodu qadka dhaxay laga yaabo waxa la yiri makuwaan bay iyagu markaa la soo shirtagayaan iyagoo loo gaaxay xilareedkii hore wixii ku dhacay laakiin way ka dabaasheen bandhig qurux badan waliba xitaa markaa qaab cajiib ah laakiin sheekada midda aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay weerarkoodu marka la eego bandhigga markay isagu soo bandhigay ninkii maane ahaa marka la eego ninkii Salah ahaa garoon gudis wuxuu ku soo bandhigay xitaa Firmino daqiiqadaha yar isagu ciyaaray goolku u dhaliyay marka laga tagay xitaa maxumay mustawiis qaabka diyaarintiisa xilliyareedka marka laga hadlayo nadiif kubada cagta Liverpool waxay ku siinaysaa Ever Follow weerarkoodu inuu ahaan doono mid aan sahlanaan doonin macnaha joogitaanka xidiga Diego Jota wuxuu siinayaa dhiirigelin marka la eego xidiga weerarka waxa darkaysa Jota isagu waa yimid kulankiisa ugu horeeyay waa dhaliyay sidoo kale Firmino kaadku kasoo kacay waa dhaliyay Salah waa dhaliyay xitaa markaas imaanay maxumeyn dhaqdhaqaaqiisa inkastoo gool uu soo dhalin goolna uusan caawin haddana maxumeyn sidoo kale Salah waxyaabo wanaagsan baa ka muuqday dabcan way adag tahay Salah waa darkaysid marka in xidig marka goosha banaankeeda jooga u baasay wuxuu isku dayay jiray mar walba xitaa angalka xiray isagu ku dhaliyo mar walba firi xilliyareedkii hore kii ka horeeyay goolkii Tottenham uu ka dhaliyay angalka xiran buu ka dhaliyay gool Tottenham cajiib u ahaa Watford sidoo kale dabcan kulamo badan aan aragnay Everton si lamida macnaha ma baasi jirin laakiin markan waxaanu aragnay isagoo 2-3 jeer ma aha hal jeer xitaa macnaha Salah oo 4-3 jeer u baasay xidiga marka goosha dhinaca taagan u baasay goolka Firmino aad aragteen assist kale isagu sameeyay macnaha lama arki jiray marka leego hal hadduu baaso midda labaad wuxuu isku day jiray ama inuu shudo ama marka isagu in si kale u yeelo macnaha nadii kubada cagta Liverpool waxay iyadu muujinaysaa in hadafkeedu yahay inay ka tanaasusho wax kastoo buuq abuuri karaya xidiga heshiisadooda marka aan lagu darayo heshiiska in la siiyay Virgil van Dijk sidoo kale la siiyay ninki ahaa Arnold sidoo kale la siiyay markaas xidiga kale Alisson Becker sidoo kale hadda la doonayo Salah iyo Mane iyo waliba sheekadooda in la soo afmeero macnaha in buuqa iyo waliba sheekadii way tartamayaan iyo waa sidaasi in la yareeyo kooxda hadaf guud ay lahaato hadafkuna uu noqdo mid la wada guuleysto kooxda dhan guuleysto marka nadii kubada cagta Liverpool Salah wuxuu shalay toro ka muuqdo waxaan dhigi karnaa wax u wanaagsan kooxda wax weerarkeedu marka wax badan sameyn karaan sidoo kale nucuma degdegti la yaqiin baan shalay toro aragnay waxa darkeysan Virgil van Dijk oo baas saaxir u tooray ninkii ahaa Salah waliba xitaa maane 2-3 jeer baan arkay shalay toro waliba maane isagu u tooray macnaha wuxuu ku tusinaysaa afkaartii waliba ninkii Klopp isagu soo noqday waliba xitaa uu ahaa unsur muhiim u ahaa ama xidig laf dhabar u ahaa ayuu ahaa ninkii Virgil van Dijk laakiin daawiciisu wali boqolkiiba boqol ma noqon marka la eego dareemaysa marka inuu ku dhibtoonayo xidigaha orodka badan laakiin waa isbasareynaya odagu geesta kale nadiga kubada cagta ee Gunners Arsenal waxa ka muuqata fawdo waxa ka muuqata deganaansho la'aan waxa ka muuqata xaalad aan qurux badnayn dabcan koranka iyo waliba maamulkiisu waxay u muuqdaan xilareed murugale Arsenal inay ku hoggaaminayaan waliba xitaa iman karaysa xilka qaadista Mikel Arteta Arteta xilareedkiisi ugu horeysa waxaan niri Arteta kooxda kubada cagta Gunners Arsenal dabcan wax badan buu isagu sameyn doonaa Arteta ka hoos shaqeyntii Pep Guardiola waxaan niri macallin wax badan sameyn karaya sidoo kale Pep Guardiola waa aamanay dabcan waxaas u dir waxay noqdeen dabool laakiin xilareedkiisa saddexaad in qaabkaas uu ku soo muuqdo kulankii ugu dambeeyay Benfordna marka bandhigaas ay la yimaadaan kooxda kubada cagta Arsenal ma aha bishaaro u wanaagsan iyo waliba war wanaagsan oo keenaya nadii kubada cagta Arsenal ma la rinay gaari karayso xilareedka macnaha waxaad arki karaysaan Arsenal oo qaab muruga ku dhameysan karaysa xilareedka Arsenal oo mushkilad iyadu wajahi karaysa Arsenal oo xilka qaadi karaysa ninkii Arteta sidaas daradeed afkaarta tiko oo markaasi nucuma mashaakil ay ka muuqatay fawdo iyo waliba waxyaabo kale isku dhex yaacsan ayaanu arkayna sidoo kale Arteta waxaa lagu arkay ilaa hadda deganaansho la'aan shaxda ah macnaha kulanka ugu horeeya Benford laguma go'aamin karay waa sax kooxda xidiga zero ama wada joogaan macnaha xidiga iska macquula joogo waan ogahay xidiga marka inaysan toob wada ahayn ama aysan u dhaweyn marka leego laakiin qorshe la'aan baa jirta marka laga hadlay kulankii ugu dambeeyay waxaad arkaysaa ninkii ahaa Ben White 20 million lagu soo qaatay 20 million Ben White ma sahlana lacag sahlan ma 20 million haddana Ben White kii lafsadiisu
waan ogahay Van Dijk iyaguna soo qaadan hore baan u sheegay laakiin hadana imkaniyadkii laga doonayo kulankii ugu horeeyay wuxuu soo bandhigay ma wanaagsanayn ma aha kulanka ugu horeeyay wax lagu xukumi karay waan ogahay waan kugu raacsanahay laakiin Arteta indhaha uu soo wado ma aha mid u bishaareynaysa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal kuwa meel dheer ku gaari kariyana maaha kooxdu waxa ka muuqata fawdo taatiko iyo afkaar ahaan mid isku dhex yaacsan kooxdu waxa ka muuqata buuq iyo waliba xitaa kala garasho la'aanta xidigaha joogtada iyo kuwa lineup-ka in marka aad arkeysid maalin uu ciyaarayo ninkii Saka ah maalin Keitka uu ku jiro maalin Cedric baa u ciyaaraya maalin Bellerin baa u ciyaaraya maalin Pablo Mari baa u ciyaaraya macalinka ma laha xidigo joogta isla markaana gadaal iyo waliba difaac wuxuu sidoo kale Arsenal waxay la dhibaatoonaysaa gol haya la'aan waa sax marka laga hadlayo kooxdan waxay tahay koox kubadda gadaal ka dhista inta badan waa lagu yaqaanaa waa kooxda afkaarteedu la og yahay oo mar walba isku dayso kubadda gadaal inay kasoo dhisto caadiyan u dagaalanto laakiin haddana ma aha mid markaasi gol haya fiican haysata gol ayuu mararka qaar isagu wuxuu isku dayaa baaska iyo wuxuu markaa build up-kiina kooxda ka caawiyo laakiin ma aha heerkii la rabo ninkan waxaa loo buriyay ninkii Emiliano Martinez dabcan kooxda EBC boos joogta u diiday ninkan waa cariiska markaa Copa America cariiska markaas Aston Villa cariiska markaa wax badan isagu sameeyay tartanka markaa wuxuu ka dhigay wad ogeedeen markaa Arteta halki qaadistiisu iyo seefta waqtiga ku dhacayso anigu waxaan qabaa inaysan soo dheereyn geesta kale nadiga kubadda cagta Manchester United shalay toole bishaaro wanaagsan bay iyadu soo bandhigtay marka laga hadlayo wiilkeeda Paul Pogba wiilkaasi isagu bandhigii uu soo bandhigay saaxir ajiiba waliba xitaa dadkii markaa fantasiga ku haystay iyagu waa adi u dabaaldegay shalay toole dad baa markaa 100 dhibcood sare u dhaafay anigu waan ka xumahay oo dadkii ka tagay baan ku jiray fantasiga shaxdi la soo xushay laakiin laga yaabay markaa hadaan xidiga iibiyeen aan soo iibsado markaa dadka fantasiga ku jira unbaa garanaya fantasio marka nadii kubadda cagta Manchester United wiilka isagu waa muhiim inay xafidato waan ogahay nin buuq badan inuu yahay wakiilkiisu inuu yahay shaydaan yar oo aan sahlanayn macnaha nin aad u dhibaato badan oo kooxda mar walba qasa mashaakilka in marka dhaqaale far badan kaliya uu helo mooyaane wax kale inuusan markaa ka shaqeyn laakiin United waxay u baahan tahay deganaasho wax kasto iyadoo marka ay ka marto waa muhiim wiilkan inay sii haysato sababtoo ah nadii kubadda cagta United Bruno iyo Pogba laba xidigu is helay cajiiba Bruno aqligii kooxda ninkana tayadii kooxda marka laga hadlayo tay ahaan labadood markaad fiirisid Pogba tayadiisa cajiiba waa aragtayna de laakiin aqliyada hoggaamineed ee Bruno waa ay ka weysaa marka laga hadlayo ninka cajiibka Paul Pogba sidaas daradeed laba isku xiran iyo weerar holoco kale waa ka soo baxay Manchester United sidaas daradeed Man United oo ninkan heshiiskiisu waa inay ka shaqeysaa si kastana waa in kooxda ay u go'aamisay isla markaana sanadaha soo hadan wiilkan ay ugu siisaa garoonka masraxul ahlaam ma hal maalin wuxuu sameeyay laakiin xilareedkii hore eeg markay wada ciyaarayaan shaxdan la isu helay cajiib bay yihiin waliba xitaa absolute waa fantastic marka la eego sidaas daradeed ninkaas oo skyra labadan waa inuu ka faa'iideystaa waa anagu cudurdaar ma jiro oo waliba xitaa waa waajib in sanadkan ay tartamaan bal horyaalka ay ku guuleystaan ama xitaa koob kale waa muhiim marka geesta kale xubinteena Messi kadib Barcelona waxaan ku eegi doonaa go'aankii wanaagsanaa isagu sameeyay BK dabcan BK shalay toole wuxuu qaatay go'aan cajiiba go'aan la soo dhaweeyay go'aan absolutely fantastic isla markaana uu go'aansaday in uu mushaaraadkii isagu dhimo waliba xitaa si weyn si kooxda ay kaga filnaato Memphis Depay iyo Garcia in la register gareeyo xalay toole warqad wareefa ila liiga ay soo saareen baa jirtay isla markaana qorsoc meelaha wareegaysa websaydada markaan fiiriyo liiga waa booday camal ku qornaydo waxay leedahay Barcelona inay diiwaan gelisaynaysan diiwaan gelin Barcelona warqadu waxay dhayn faylasha way soo gaarsiyeen laakiin wax badan in la hubiyo ayaa la doonayaa maxaa yeelay gelinka dambe bay noo soo direen bay yiraahdeen siyaasad daradeed waa la ogaan doonaa Barcelona warka ay shaacisay dib baa laga eegayaa oo hadii la register gareeyo hadii kale waan sheegi doonaa dabcan waxay ka hadlayeen Saka arurti inay ku dhawaaqayaan samakan sheegay macnaha La Liga waxa uu ahaa Real Madrid iyo Barcelona markay ku adkayaan iyaga hadii ay markaa Sevilla iyo Villarreal u matali doonaan waan arki doonaa laakiin Barcelona lafsadeeda gudoomiyeheeda ninkii La Porta maanta shir buu isagu qabanayaa wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo waliba go'aanada kooxda markaas ay qaadan doonto iyo waxyaabo kale laga yaabo war lama filaan u fajac isaguna shaaciyo laakiin nadii kubadda cagta Barcelona waxa uu kaga hadli doonaa balayri mushaaraadkeeda iyo waliba amura kale oo faylasha ku saabsan kuumankeeda wuxuu ka hadlay arin habeenkii xalay toole soo jiita cushaaqdooda wuxuu yiri waxaanu doonaynaa weeriyahan inaan helno
معها وحسها لا مركلاه ودجنين كسرعته لبارت إمامولك ماتيو ألماني وله لي ولفريستي وحقد البدي ويريان سببته أكونتون جول حدق دلينكرا ماشان يودو ماشان كيجام مغضب ويري مركا أنصفاتنا وداوعين هاي سياس دردد ويريان بان أباهن هاي ويري معيري متقنا هدي قانون كفينانسيال فير بلاي ونو أغلاده إلى ليغا waxaan isku daydoonaa weeriyaha in la soo wareegno sidaa daradeed fariinku socota maamulka laboratory isla markaan laga doonayo weeriyahan in la helo waa waajib in kooxda marka ay hesho weeriyahan sidaa daradeed lama garanay weeriyahanada ay doonaan waxa laga yaba Alexander Isaac oo kooxda kubada cagta Real Sociedad ka tirsan waa weeriyahan weyn oo superstar Haaland iyo Rodrigo kale lama sugayo marka inay keento kooxda hadii xitaa weeriyahan ay keenayso weeriyahan iska macquulo laga yaba marka inay u tagaan kooxda markaas hadaan ku sheegay Alexander Isaac oo kale weeriyahanada sidaas macquulka in la soo wareegan yaad isleedahay adigu weeriyahanka cusub ee kooxda kubada cagta Barca ee kumaan isagu sheegay hadii ba qaanunkaas uu ogolaado oo la soo wareegi kariyo maalmaha ka haray suuqa kaliibsiga.